gurigii suldaanka iyo shirkii beri la gowriiray iyo guriga sheekh badar wixii la isku gacan qaaday dhirta yaa la goyn iyo ugaar waa la gees marayaali bal 1877-kii muddo lagu qiyaasay ayaa lagu shiray halkan magaalada ama dhabal iyo meelahan kolkaa waa markaa suldaandiiriya iyo sheekh badar iyo ay talinayeen waxaa la go-aansaday inaan dhirta la garaacin oon ugaadha la layn oo dhulka xadiman loo geysan bal dhaqankeenu siduu u xalaalayn jiray dhulka 1800 iyo intaa ayaa la yidhi yaa dhirta la garaacin oon ugaadha la layn waa labada maanta la dabargoynayo ee wasaaraddii deegaanku qaaqda la hayso dhaqankeenu aada buu u ilaalin jiray deegaanka waayo waxa la yidhi maaha maan garaa jirtaa oo la odhan jiray nin xura sida xaalif miir ila dhuxul la iibiyayo wax laba aqoone nin dhuxul shidanaya arkeeno maxuradbaa la odhan jiray waasaa waa maxaa soconaysaa xuradkan meesha waxaa ka shidaya buu dhe xaaruf baad beeraysaa daaqaa gubanaya la yidhi dhulkaa daaq badan lahaa nin xurad sida xaalif beer baa la yidhi waayo wuxuu arkay nin kalaa wuxuu arkay nin dhuxul shidanaya dhuxul lama aqoon wuxuu moodaa in xoolihi ka baxeeno uu cayloobado uu dhulka ogaan u gubaayo ninkaasi gabayo tiriyaba waxaa ka mid ahaa ama kaaga iyo yaabka iyo ereyga soo booday argagaxa ee haysiya intay oroshay laabtaydu hadduu cadhigu ruuxu ka baxay aafa kicinaayo uu oraninka intiya dhulka idil ku foofaysay maxaan umida u garanayaa waa afka la qaab bal intaasoo dhammi waxay ka hadlayeen dhaqankeenna siduu daaqa u ilaalin jiray ee u ilaalin jiray deegaanka ee u ilaalin jiray dhirta ee u ilaalin jiray ugaadha haddaba intaasoo dhan ayaa dadkeennu hidde iyo dhaqan aynu lahayn oy soo jireen lahayn inaynu dhirta xanaanayno oo dhirta lagu dheeldheelin oo la goynin oo cidro tirtirin bal dhaqankeennu heerka uu ka taagnaa xaalufinta dhirta xaaluf maqalka lama aqoon ay kasii hortegayeen mid kale muxuu lahaa kayiga aan dhirta lahayn bara waxay ogaayeen kayiga aan dhirta ka barateen aan roob kuu diin kayiga aan dhirta lahayn waa galay abaaro cirku waa ka gulaye ka daagudinta ha garaacin hana gubila gacalow gunta weliba xaadxaad god biyuu fadhiistaan war dhaqankee macaankaa u xanaanayn jiray dhirta ee soo jireenka ahaame war dadkii waxay marayaanba imika inta ugaadhii iyo wixii lilahaaba in la dhoofiyaaba la keenay waxaa la sheegaya maalin dhoweyto dad dhir dhoofinayay anigu noocay ahayd garan maaye olalahaaba waa la qaaday waa taa ogtiro ugaadhii waxaa la doonayaa in ugaadho la dhoofiyo oo la gurto haddaba dadkan miyaana dadkii dalka lahaa ahayd dalkaba martiba aynu ku nahay miyaynaa ka soo jeedin dadkaa 1800 iyo intaa miyaynaa dadka soo jeeda oo shirkii ka helay aan ahayn dadkan imika noole ee waxaan samaynaya waa in loo dadaalaa oo labada gacmood la isugu geeyaa oo garaa hadhag la soo saaraa dadka dhirta iyo daaqa tirtiraya ee waxaan samaynaya waa inaynu ku talagalaa qof waliba halka uu joogo inuu dhir ka beero oo wax ka qabto sidaa daraaddeed aan ku dadaalo inaynu wasaaradda deegaanka la shaqayno oo aynu abaabulno aynu usoo sheegno meelaha wax laga samaynayo barnaamijkana murtaha maantana halkaa inoo joogo gurigii suldaanka iyo shirkii beri la gawriiray iyo guriga sheekh madar wixii la isku gacan qaaday dhirta yaan la goyn iyo ugaar waa la gees maray buuri.